assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay guud ahaan soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkuna waxa idinka imanayaa xarunta TV ga caalamiga ee Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa haddii rabbi idmo anigoo ah Cabdisalaan Axmed Cawad. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani aana musharaxa jigada madaxweyne ee xisbigaasi, kaasi oo ku maqnaa gudashada waajibaadka xajka. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa laalay heshiis ay hore wada galeen dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadii gacanta ku haysay kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco, iyadoo shirkaddu dhankeeda arrinkaasina ka hadashay. Wasiirka duulista ee hawada Soomaaliland Mudane Farxaan Aadan Haybi ayaa raalligelin ka siiyay wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland hadalla ka soo yeeray maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ku tilmaamay hadalla deelqaaf ahaa. Xisbiga mucaaradka ee Cunna wuxuu soo dhaweyn ballaadhan magaalada Hargeysa ugu sameeyey taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo ku soo biiray xisbigaasi. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shirkoodii todobaadlaha kaga hadleen ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Daawadgelintaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. Inta aynaan u gelin warkayga oo faahfaahsan, waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.